qadar daawud waa wiil reer gabilaya muddo waxa uu ku shaqeysan jiray gaari ximaarka dadaal dheer oo samir ku dheehan kadib waxa uu iibsaday gaariga in dhacadaha oo badiyaa lagu xaragoodo qadarshe isagu fikirkiisu sidaasi maaha waa uu ka duwan yahay wuxuuba si degdeg ah ugu bilaabay shaqadiisii maalinlaha ahayd isla markaasina waxa uu ku sameeyey raar oo uu ku laxaamaday oo alaabada ku qaadayo sidii uu gaari ximaarkaba ugaga shaqeyn jiray oo alaabada bakhaarada waaweyn ugaga guri jiray dhowr sano ayaa uu wataa gaadhiga sida uu ii sheegay waa fikir uu hirgeliyey oo ku cusub magaalada gabiley oo uu isagu keligii abuuray inkastoo lagaga dayanayo balse waxa uu jeexay waddo lagaga maarmi doono gaadhi ximaarkii la cadabi jiray waxaan kula kulmay mid ka mid a bakhaarada magaalada gabiley isagoo shaqadiisa caadiga ka wata isla markaasina alaabada ka qaadaya waxaanana dhex maray waraysi u dhignaa sidan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar oon la yeelanaya khadar daa'uud oo ka mid a dadka ka ganacsata magaalada gabiley khadar daa'uud ugu horeyn waan ku soo dhaweynaya waayah aniguna sidoo kale waan idin soo dhaweynayaa khadar daa'uud bal hadda waxaan weydiin doonaa shaqadiisa iyo waxa uu ka shaqeeyo wayahay walaal shaqadaydoo ah tan aad imiga adarka saanayd hor joogtaan oo ah ilaa baalkan oon u samaystay nidaabo badan inaan kaga shaqeeyo oo qalabka dhisku ka mid yahay oo reeraha xitaa guur ayaa ka mid yihiin oo marmarka qaar xitaa gudihiisu way xagga dusheed adarka saanunmaaha way iska fiican yihiin oon marmarka qaarkoodna ilaa rakaabkaba xitaan u qaado magaalooyinka qaybo ka mid a marka waa sidaa aad arkaysaan khadar daa'uud waxa uu ii sheegay inay shaqadiisu markii hore uu ka shaqaysan jiray gaadhi ximaarka balse laakiin waqti xaadirkani gaadhi ximaarkii waa uu ka soo gudbay oo gaadhigan wantanka ayaad arkaysaan inuu xagga dambe ku samaystay biro isla markaasina uu ku qaadayo hadba alaabaha u baahdo ee ay bulshadu u baahan yihiin khadar maxaa kuu kalifay inaad gaadhi ximaarkii ka soo gudubto oo gaadhi wantana oo badiyaa dadku ay xaragoba u kaxaystaan inaad adigu ka dhigto inaad ku shaqaysato waxa weeyaan marka maskaxdayda dee marka horeba kolley waa taysiisay inaad dee sameeyo shaqada caynkaas baalkaa ku shaqeeyo imigana marka maadaama baalkii mashaahidiin ahaa waxaan ka doorbiday inaan xaggan kale uga weecdo oon shaqada caynkana aan ku bedelo baalkaasi waqtiga aad ma garanaysay gaadhigan isticmaashaa imisaanu ku qiyaasi karnaa hadaro inta nacamtiintaan imiga wato waxay gaadhaysaa ilaa saddex sano shaqadaydii horena ilaa waxaan ka soo bilaabay labadii kun ilaa imiga waqtiga aan joogno markii hore sidaad u shaqayn jirtay dadku gaadhi ximaarka ay kuula qabsadeen iyo waqti xaadirkanood gaadhigan wadato bal shaqada labadaa shaqo maxaa u kala dhexeeya waxaa u kala dhexeeya adugu maadaama oon markii horena suuqa ku jiray oon macaamiil lahaa imigana tu kasii wanaagsan unbaan sameeyey oo kasii dee orod badan oo kasii de habaysan ayaan dee imigana soo kordhiyey maadiga ayaa gacantaada ku samaystay gaadhiga mise injineera kuu sameeyey maye maskaxdaasi aniga unbaa ka keenay aniguunbaa maskaxdayda ka keenay farsamadan aad arkaysaan oo markaa gacantaadaad ku samaysata anaa gacantayda ku sameeyey oo hadba dee qofkii la xamada wata dee qofku isagunbaa iska ijineero yidhahda war waxaa sidaa saasay macquul ku yihiine iigu samee aniguunbaa deedna dee firkadna iska lahaa ma jiraan dad kale oo kaaga dayday oo iyaguna samaystay mise dadku badiyaa gaadhi ximaarkii hore ee la isticmaali jireen bay isticmaalaan maya imiga nolosha waa la wada bedelayaa mashaahidiinta maskaxdanan isticmaalay dad badan baa imiga isticmaalo taawa laga soo baxaya maxaad kula talinaysaa waxaa jira magaalooyin kale oo iniga sida gabiley oo kale marka laga tago magaalooyin kale oo dhiggeeda oo somaalilan isticmaasha weli alaankaa gaadhi ximaarka maxaad kula talinaysaa waxaan kula talinayaa maadaama waxaas mashaahidiin yihiin intay de soo wadi kareenna way soo wadeen laakiinse inay maskaxdan maskax ka duwan uga baydhaan oy mashaahidiinta la bedelo baan leh waad mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa khadar daa'uud oo ka mid a magaranaysa ku shaqaystay gaadhiga wantanka kuna bedelay markii horena wadanayay gaadhi ximaarka waa suxufi cishqi iyo fuaad victoria magaalada gabiley